بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. سحبت دخلي على كحل يوتيوب شانل كي فيسبوك بيت كي ودا يا سبراجي وحدي قدوا يا سبراجي يا قفل بو فيديو يعني قالوا دمانتي كل جن اذن كين ولا لهي قاليا الصوماليات يعني ادكو جعل هايو دمانتي وحاني كو سوروينا يوتيوب شانل كي فيسبوك بيت كي ودا يا سبراجي اجين اسحبت كو عصب مقالديده وحاني كو عصنا امر كوره ان شانل كي سبسكرايب كريدان سيده كلنا بالك فرتان سيادة لسعة الفيديو وسكت دم بيع أنصار لقدون إن شاء الله هديلا إدمو سيدا سيسي لمدا ولا لهي قصو مالي دا وحان نتكو عصاني على الفيسبوك بيج كي سولا قريسان سيدو كنال فلو قريسان إن شاء الله هدي الله إدمو سيدا سيسي لمدا وحان نتكو عصاني على الفيديو وسكي مالك استوى تكو عركتان أمو فيسبوك آتم يوتيوب آتي سيشار قريسان لا قريسان كمن تنير أبدان ضدي يسان وحتلا عمد سؤالا عمد حتى سؤالا دي قبتان إن شاء الله هديلا إدم بإذن الله الكريم asxaabtii dhaqaaliga ah qofka ay tahay markii ugu horeysay oo arkay videoskayga anigu waxaan ka hadlaa deeqaha waxbarasho ee wadamada reer galbeedka ee Aasiya Afrika meel walba oo deeq waxbarasho aad ka heli karto ayaan soo bandhigaa sidoo kale waxaan ka hadlaa fiisiyasha wadamada reer galbeedka sida Europe Australia Green Card Americanka USA waxaan horumayaa ka hadlaa marka asxaabtii dhaqaaliga hadii aad tahay qof raadinaya ama macnaheedu waxa la haydanaynaa fiisiyasha wadamada reer galbeedka ee sida shakhsiga aad u apply gareysan karto iyo waliba deeqaha waxbarasho ee free ah ee waliba noloshaada la bixinayo oo macnaheedu la yiraahdo kala tusaale free funded scholarships ka iyo wuxuu la hadii aad danaynayso imow channel kiga waayo video wiskiga oo dhan ma dhigo facebook page kiga ma dhigo laakiin video wiskiga oo dhan waxaan dhigaa youtube channel kiga mar walba ku soo celiya waayo mararka qaar waqti lama helaysid waxyaabo badan ayaa ka celinaya fahad laakiin anuu xoog waxaan saaraa youtube channel kay markii youtube channel ka markasta ka warhaa insha Allah diilaad madad videos kan waxaan saaraa xiseeyayso asxaabtii qaaliga oo sheegay dugsiintii xalay waxaan ka hadalnay deeq waxbarasho oo fully funded ah oo laga ka fikireynayo nolol ha ahaato ama macnaheedu waxa lahaa ahaato waxbarashada lacagtiida ahaato ama ticket kaad wadanka Japan ku tagi leedo ama uga soo noqon leedo ahaatay ayaan xalay deeq waxbarasho oo wadanka Japan u bixiyo ayaan xalay ka fikireynay oo aan ka hadalnay qaybtii koobaad waxaan ku balansanay inaan qayb labaad hadana insha Allah hadii Allah inmo aan la wadaago hadii qaybtaas aad miskareysay waxa laga yaabaa in warbixintu wax ka dhinaadaan marka insha Allah hadii la idmo hadan YouTube iyo hadan Facebook page ka soo dhigana comment ayaan ku reebi doonaa hadii YouTube channel ka waan soo dhigaa insha Allah hadii la idmo hadii aan wadiga celin ama aysan balaay kale dhicin aan video aan dhameey weyni waxa soo dhigi doonaa description section ka iyo sidoo kale comment section ka labadaba waa soo dhigi doonaa videogaas marka videogaas la soco hadii kan uu yahay markii kugu horeysay waad arkayso dadkii hore daawatay oo la socotana waad ku mahadsantahay okay marka insha Allah hadii la harto waxaan rabaa inaan documents idin dulmar documents kalaaga baahayaan maxay yihiin koo waxa laga rabaa mest Japanese application form ayaa laga rabaa mid tuhaal scholarship sama scholarship ka application form kisina aad buuxiso oo aad jaamacad ama u geysato ama macnaheedu waxa lahayd aad embassy geysato asxaabteyda qaaliga ah mar labaad waxaan in ku dhiirigelinayaa aad video gar soo daawataan marka markaan ku jiraado application kan aad dirsato application xalay scholarship kan ka hadlay warbixin badan ayaan ka hadlay marka haddii aad weysid haddii la socotaan waxaan iri scholarship wuxuu qaybsamaa laba nooc ayuu qaybsamaa mar waxa la yiraahdaa university recommended ayaa liirada oo ardada jaamacadda dhankeeda ay ka imaataa jaamacadda la macnaheedu waxa la qaato ardada la qaato aan dhahay waxa ka imaada jaamacadda xaqiiqda madna safaaradda xaqiiqda ay ka imaataa tusaale kan Kenyan ayaa taa Kenya ayaa ku nooshahay ama safaaradda Kenya ee Japan ay ku lehed Kenya ayaa ka imaaneysa oo safaaradda Japan Kenya ayaa tigaysa process-ka ayaa maraysa ama safaara waxa soo apply gareynaysa jaamacad ku taala in Japan ayaa apply gareynaysa oo online ka apply gareynaysa kadib markaad is enroll gareyso oo fee yar ay ka qaadan $34 meelaha tii aad filaya waa lacag adiga aan saas u badnay marka sa apply gareys kadib ayaad oo aad noqoto arday jaamacad ka tirsan ayaad kadib aad apply gareynaysa scholarship intaad waxbarashada bilaabin adoo wali wadankaaga joogaba oo online kaad ka soo apply gareynaysa online kaad ka soo apply gareyso oo jaamacad ku qaadato si enroll gareyso waa insha Allah hadii aad waan si doona website ka imeesha jaamacadaha liska enroll gareeyo ama liska qoro okay kadib hadii qof Japan ku joogo oo qof Japan jooga taqaan qofkaasi aad wax soo diri kartaa foomkaaga ayaad soo diri kartaa foomka waxa lagu buuxiyaa haddii computer ku buuxdana waa print gareynaysa hadii aad farta ku buuxdana kuleyb waa form laga rabaa si physical inaad u qaadato online ka in laga apply gareeyo ma okay inta ilaa hadda intaan arkay marka hadii qof ku joogana qofkaasi aad u soo diraysa oo haddii rabto waad u soo attach gareeyaysa asagana uu soo print gareeyaa kadibna wuxuu geynayaa jaamacad ayuu geynayaa ama safaaradii ayaad adigu u geynaysaa ama qofku u geynayaa marka process-ka meesha ayuu ka bilaabanayaa marka koow dokumentiga koowaad laga rabo waxa waa application form-ka ama waraaqda codsiga labu xawaaye shahaadada ugu sareysa waa inaad diyaarsataa marka isla marka aad apply gareynayso oo foomka aad dibanayso waxbarasho laga marro ama macnaheedu waxa lahayd documents kale laga marro marka ugu horeysa aad apply gareysaa document kale laga rarmo jiro laakiin waa inuu diyaar ku sii ahaataa ayaan ka hadlayaa highest education ka waa inaad tahay high school ama haystaa ayaa tiri waa in wax meel ku yaal waad ogtahay ahaato wax iska mala awaala oo imaan doona inaysan noqonayaa la rabaa actually jaamacadaha qaar way sii aqbalaan laakiin waxay dhahaan hadii estimation-ka ama meeshii laga rabaa aad hoos uga dhacdo scholarship waad weynaysaa jaamacaddan waad weyn kartaa okay marka hayst transcriptiga sidoo kale waa inaad haysataa hadda transcriptigaysan haddii waxay noqonaysaa calaashan waxaan jir marka transcriptiga waa inaad haysataa diplomadii ama shahaadadii waa inaad haysataa transcripti diploma inaad kala taqaanin ayaan filayaa transcript waxa la shahaadada
diplomada ama certificate waxa loo yaqaan shahaadada caadiga ah oo si warku qoraya okay waana haysataa two recommendation letters waana haysataa two recommendation letters kas waxa ku soo qoraya een shalo kale waxa la iska soo raacayaa taas application ka la iska soo raacayaa macallinkaaga kale ayaa mid ka soo qoraysa midna maamulaha school ka kale ayaa ka soo qoraysa marka laba qof oo loo qaateen aadiga loo qaateen waxa loo jeedaa ma qof aad u shaqeyso iyo macallinkaaga iyo waxna caas waxaad ka soo qortaa okay sidoo kale passport kaaga oo scan gareysan waxaanu ku yaala curriculum vitae waana haysataa curriculum waxa la yiraahdaa CV kaaga ama resume kaaga waana haysataa okay state blank aga wayna wuxuu diyaar ku yahay state blank waxa loo jeedaa kale waxaad baran lahayd sidaad yeel lahayd waxaad dhamaynay wayna haysataa wayna sawirro aad si haysataa een sidoo kale english language proficiency necessary ma laakiin waa wax ku anfacaa waxaan ku sheegayaa wax ku wanaagsan laakiin wax laga rabnaa okay waxa soo dhamaynay haysataa marka een sidoo kale academic thesis waxa soo diyaar ku yihiin qof diyaar samaynaya noqota waxaad yoodan diyaar ku yihiin marka interview lagu yaro ay waxan ay macnaheedu waxa lahay ay diyaar ku noqdaan insha Allah hadii lahayn okay waxa soo haro kale schedule ka ayaa ku hartaa sidoo kale een formka codsigu wuxuu xirmaa codsiga markaad gudbinayso wuxuu xirmaa badanka August meelaha ay xirmaa inkastoo ay safaaraduhu kala duwan yihiin laakiin jaamacaduhu waa isaga mid jaamacaduhu wuxuu xirmaa markii intee geedo xirmo intee waxa la yiraahdaa jaamacadu laba semester ayay leedahay Soomaa jaamacadaha qaar ayaa laba semester ba qaato jaamacadaha qaar ayaa hal semester bis qaato marka jaamacadu ayaa sanadkii oo dhan one intake leh ama one enrollment leh ama hal mar ardayda qorta jaamacadaha qaarna waxay qaataan laba mar marka waxay ku xirantaa jaamacadu inta intake ay leedahay mar walba oo jaamacadu dad qaadanayso scholarship kaaso and qualified ay u tahay okay een September meelahaas waxa laga qaadayaa hadii aad safaarada aad isoo waayaa written examination kale laga qaadayaa oo lagu yaraayaa imtixaan ayaa lagu siinayaa imtixaankaas oo English ah waad ka shaqeynaysaa ama Japanese tii aad ku een aad adigu ku hadda Japanese taqaan waa aad ayuu fiintaa meelahaas ugu meelaha maalmaha ugu dambeeya ee September waxa laga qaadayaa interview iyo panel ayaa ku fariisanaya hadii aad safaarad tahay waaye waxa soo dhinay arkiis hadii aad university ka tahay university ka qof scholar bisa ku soo wacayo oo kula hadlaya scholar waxa la yiraahdaa scholar yaan dhihinay professor ayaa ku scholar ku waa adiga laakiin professor ayaa ku soo wacayo kula hadlaya marka waxa ku wanaagsan tan university inaad qaadato marka saas ayay qalashaan intaan in soo saaran insha Allah dilaam schedule-ka intaan soo saari doonaahay marka sidaas ayay u soconaysaa insha Allah dilaam hoos waxaan ku soo dhigi doonaa recommendation letter kina soo buuxisay laga rabo jaamacadda meesha aad kala xiriireyso jaamacadaha waa badan yihiin jaamacad jira waxaa jirto Asia Pacific University ayaa jirto Japan ku taala marka jaamacaddaas ayto ayaa ugu fiican badan waayo waa jaamacad cusub sharciyadeedu maadka sidaan xal idin sheegay scholarship kan sidaan idin sheegay waa laba nooc waa university recommended iyo embassy recommended oo ah safaaradu maray adiga kusoo xusho oo safaaradu ay kusoo macnaheedu waxa lahayd dawladda ay kusoo tiskeyso ku tiraado qofka sala qaato iyo jaamacaddu maray kusoo tiskeyso ku tiraado qofkan hal qaato waa u qalmaa scholarship jaamacadda ayaa in badan fudud ayaan iri oo processkooduna uu yaryahay okay een maxamed shaqsi ugu dhiman oo aan safi aan u sheegaa een asxaabtiida qaliga mar kale waxaan horta idin soo doonaa insha Allah wadiilaa sidoo kale waxaan idin soo doonaa oo aan hoos idin soo dhigi doonaa oo qaybta comment section ka iyo idin soo dhigi doonaa description ka hadii ilaahay idmo form la buuxiyay oo waxaan xallahay ah een formka scholarship ugu horeeya aad direyso ee jaamacad u soo direyso ama aad u soo direyso een safaarad aad u soo direyso een marka formkaas waxa ka caawinaysa inaad buuxiso fican buuxiso online ka ayuu iska yaala waxaad ku qoraysaa oo kaliya een ama safaarad ayaad weydiinaysaa ama jaamacad ayaad weydiinaysaa jaamacad ayaad ku soo direysaa hadii aad weydiiso jaamacad ayaad ayaa ku soo direysaa een marka don't worry marka hadda waxaan insha Allah hadii aan asagu buuxsano hoos aan idin soo dhigayaa waraaqda recommendation ka hoos ayaan idin soo dhigayaa sidoo kale hoos waxaan idin soo dhigayaa linkiga jaamacada aad iska enroll garee kareyso inta aadan scholarship ka apply gareen waa jifta aan maleenaa dadka qaar waxay soo weydiinayaan salo kale in post graduate malee miyaa post graduate weeleedahay scholarship wuxuu leeyahay post graduate oo ka kooma master iyo phd sidoo kale wuxuu leeyahay undergraduate ayuu leeyahay waa jifta sama high school malee high school japan ma imaan karisini dadka qaar hadii rabaan iska soo weydiinaa marka horan uga sii jawaabaa aan fahmin okay marka maxaan kale ka jawaabaa maxaan kale aan isleeyahay waad qabi kartaan oo lacagta waan sheegay lacagta aad qaadanayso oo bishii aad qaadanayso lacagta ma bilaa qof ay soo weydiin arkay lacagta waa bilaa kun 343 ayaa akoonkaaga kugu dhacaysa oo aad ku noolaato oo macnaheedu waxa lahayd adigu noloshaada aad ku cover gareyso oo aad slideskii wax ku daabacato aad adigu isku dabarto okay marka insha Allah dilaan jaamacadda hoos yar idin soo dhigi doonaa hadii ilaahay ma linkigeeda linkigu waa iska fudiyaa marka hore username iyo password ayaad furanaysaa ama macnaheedu waxa lahayd aad samaysanaysaa password kaas username marka samaysatay kadib waa sida caadiga Facebook account marka furanaysaa soo username password magacaaga bla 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 magilis kadib waad gelinaysaa kadibna waxaad samaynaysaa insha Allah hadii ilaahay mo haddana wuxuu kuu sii gudbinayaa linkigii ama enrollment-ki jaamacadda ayuu kuu sii gudbinayaa waad sii wadaysaa haddaad sameyn weysaan oo qof ay ku adkaato insha Allah diilaadmo anaa idin samayn doonaa don't worry laakiin hadda links kooda hoos ayaan idin soo dhigayaa insha Allah diilaadmo waxaan rabaa inaan sameeyo laakiin warbixinta ayaaba ila baahdaba video-ga iska limitkiisu wuxuu ahaa 15 daqiiqo inuu ka sii baxayaan ujeeda marka hadii aad u baahataa
ina application ka iyo waxaan sameeyay idan waxaan sameeyay doonaa insha Allah diin aanu habeen aanu goon baxdin baa aan sameeyay doonaa marka igara leh asxaabtii qaligaa hoos ayaan idin soo dhigi doonaa hadii ilaahay mo link iska oodan ayagoo waliba description key yar ka warayo jaamacada xaqiiqan kala xariir recommendation ku waa kana macnaheedu waxa lahayay form key sample ka hawaa kan xudan hoos ayaan dhigi doonaa khayr badan ayaan idin jeeyaa asxaabi waxa su'aalaha ka qabtaan habeen dambe ayaan ka jawaabi doonaa scholarship kan habeen dambe ayaan soo kibi doonaa insha Allah diin aanu khayr badan ayaan kaga tagay wa salaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.